gabadha waxay leedahay iga qabta iga qabta markaas aan u fiiri waxaan arkay gabadh iyo dhaawac kilida ka ah saan hadan islaan kale u fiiri waxaan arkay gabadh islaan lugta kaga dhacday oo meesha barmaashu weyn ka dhacay habeenkaas halis baaneen anaga dhanba waxay ahayd dhacda aad u xanuun badan oo ay ku habeensadeen dadka ku nool kaam ku yaala xaafadda iga dabageey oo ka tirsan deegaanka Garis Valley. Wardo Munasar Maxamed waxa ay ka sheekeynaysaa waxa ay indhaheeda ku aragtay goor habeen ah 9-kii bishan aynu ku jirno ee July. Waxaan indhaha ku qabtay laba rag iyo wiil dhinac oo yar ah oo dhaawacay halis ah oo sankii afka dhiig ka keenay. Wiilkii indhaha isku qabtay, indhaha markaa ku soo tilaabsaday, guriga u dhaadhacay. Wiil sarir jiifaan arkay, gabar sarir jiiftaan arkay, gacantii lugto dhaawac ka ah. Markaasaa u fiiriyay halka dhan boodada halkan oo jirtay. Waa jirtay, intan way jirtay, way ka fariisatay amalaynaya. Soo fiic u fiiri anaa sanaa ma fahantay. Markaan soo baxay, gabsaartiina u jeexay, cajirkan ugu duduubay, guriga aan ka soo baxay, intan hadan fiirshay. Markaan fiir waxaan arkay oday oo saa u tirsan iyo laba maamo gacanta saas dheeyso dhulka saas u salaxan. Gabadha waxay leedahay iga qabta iga qabta markaasaa u fiiri waxaan arkay gabadh iyo dhaawac kilida ka ah saan hadan islaan kale u fiiri waxaan arkay gabadh islaan lugta kaga dhacday oo meesha barmaashu weyn ka dhacay habeenkaas halis baaneen anaga dhanba inaan raajicin waa ka naxsannahay dhibaatooyinkaas nagu dhacay dhacdada ah oo mashaakilka ah aad iyo aad aan uga raragsanahay anagoo kaamka degagna saraakiisha ciidamada ammaanka galmudug ayaa shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay ninkii ka dambeeyey dilkii 6 qof iyo dhaawaca 3 ruux kaasi oo dilwadareed ka geystay xaafadda iga dabageey ee deegaanka Garis Valley isaga oo baxsad ah. Arintaasi waxa ay rajo gelisay dadkii ku noolaa xaafadda dhibtu ay ka dhacday, kuwaasi oo qaarkood isaga barakacay guryahooda halka kuwa kalena ay cabsi ku nool ahaayeen. Qalqal iyo haween walba waxa way xabad sug leenahay, waxa way meel kale u socono male, waxa way xabad goorti laamigan haddii xabad ka dhacday kiyaa soo socda ku hayna. Bal markii waxaan rabnaa halay laakiin toos u jiifin. Halay walwal kuma jeefan. Maasha Allah, halay farxad ma la seexan. Waxa way anaga jaakadiinta hadda ugu jarta halay qoboobkii la ugu dhacay anaga orda. Aad iyo aad baa u soo dhaweynaa dowladda galmudug. Dhacdadan waxaan ugu noqotay dhacdo xanuun badan. Tan waxaan waayay tan uurka taala nagu noqotay. Mid aan ku hordoweynay aan ka harsan weynayay noqotay. Madkii dhacdadaas dhacday, kaamku waa laga kalhaaday. Markii laga kalhaaday kaamka, wixii bacooyinka guryaha saarnay way ka bideen. Markii ninkii la qabtay iyo ninkii dabagalaa lagu yahay markaa la maqlay, dadkii way soo laabteen. Ilaahay fadligiis. Xasan Raage waxa uu sharaxaad ka bixinayaa waxa ay salka ku hayso dhacdadaasi inta uu ka ogyahay. Meeshii ay isweyd hadalo fiicnaan ay isugu weydaarsadeen wiil uu dhalay oo gabadhan asaga uu qabay inuu xagga ku dhintay la sheegay. Wiilkii markuu dhintay waxaa la yiri wiilkii waa dhintay, waana aasnay. Dhacdadaasaa dhacday ugu in la dhahay. Waxa uu yiri wiilkii idinkaa dilay. Jawaabteedu waa ka bixin doonaa. Labo beri kadib waxaa dhacday dhacdadan meeshaan tii koowaad ah. Gabadhii dumaashideed ahayd in halkan lagu dilo, iyadoo weliba ciyaalkeeda mid halkan uu ka soo jeedo, midna dhabta ay ku hayso, gimbirkan ay ku fadhido, iyadoon waxba ogeyn in guriga loogu soo galo. Meeshaan 3 bado sida kuu muuqata meeshaan waa xabado raadkooda. 3 badooda lagu dhuftay. 7 ma la gaarsiin gaarsiinaa ma 3 ka dhignaa maxaa isa saarnaa ayagoo ka tashanay in ninkii habeen labaadkii habeen uu dhexda ugu soo bixiyey habeen labaadkii inuu meesha ku soo laabtay familkii oo ku jiro odagii adeerkii wiilkan gabadha qabay oo ku jiro gabadhan ninkeedii oo ku jiro caruur ay ku jiraan inuu ku laayo gurigaas dhacdadaasaa dhacday. Sida loogu sheekay anaga dirisaanay gacanku dhiiglaha xaasku qabay in odagii reerkiisa ay joogtaan loogu sheekay anaga. Ay nooshahay. Edeesana Awees Cismaan Cabdi ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka galmudug ay sheegeen in la marsiin doono sharciga isla markaana si degdeg ah loo soo taagi doono maxkamad. Falkii naxariis darada ahaa ee ka dhacay halkan 9-kii bishan aynu ku jirno ee July ayaa waxa uu sababay in dadkii deganaa halkan ay isaga barakacaan gebi ahaanba, balse dadku markii ay maqleen in gacanta lagu soo dhigay gacan gudhiglihii ka dambeeyey dilwadareedkii ka dhacay halkan ayay dib ugu soo laabteen guryahooda. Dhibaatada haatan haysata dadka halkan ku nool ayaa waxa ay tahay guryahooda oo aanan lahayn boco oo ay qaadeen dabaylaha iyo weliba roobabkii ka da'ayay halkan, waxayna codsanayaan in lala soo gaaro gurmad bini'aadamnimo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.